marka uu ka dhammaado dacaska. Waxa kaliya ay aad samayn karto ayaa ah in aad iska beddesho gaadiidkana. Mararka qaar waa sidaasi oo kale, balse farsamayaqaanada qaar ayaa u istaagay soo noolaynta gaadiidka laga quustay. Halkan waxay ka mid tahay meelaha lagu dayactiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee laga rajabeelay, waxaana ay ka mid tahay xarumaha tirada yar ee ku yaalla magaalada Jowhar. waa sagxadda mooto bajaaj ah oo xilligan ay ku howlan yihiin dayactirayaashan, xitaa haddii aysan awoodin in sideedii hore ay ku soo celiyaan. Ugu yaraan waxa ay ka dhigayaan mid matalaysa brinji isbrutsa marsan waxa uu dhiman control kadib brinjigeeda orijinaalka ayaa ku dhacay. Hadduu ilaah yiraahdo, waa Aweys Cali Cabdi oo ah xirfadle ku shaqaysta dayactirka mootooyinka. Waxa uu ka waramayaa shaqadan iyo sida uu u qabto. wallaahi horta qof walba professionkiisa horta ku xiran tahay, ma fahantahay? Haddaad isku kalsoon tahay oo professionkaagana uu sax yahay, shaqada sida loo baahnaayo aad u maraysaa, soo ma? haddii sabdi xataa ka dhigtidna macnaha ceebteeda ay leedahay. waxaan professionkan nidaam uu leeyahay oo loo maro beginning iyo waxa waaye laborofino iyo labor repression oo kale yahay iyo labor kumbad ah. hadda waxaan samaynaynaa anaga waxa waaye bahashaan oo kale way soo bolashay, way soo daashay, ererkeeda waaye rabsiyoonaan ku samaynaynaa. waxaan jecelnaha hadduu ilaah yiraahdo sideedii inaan ka dhigno, hadduu ilaah yiraahdo. haddana waad ujeeddaa siday tahay, waadna arkaysaa markii la dhameeyo qaabka ay ku soo baxaysa hadduu aleydmo. maasha allah alxamdulilah rabbialcaalamiin. horta waxay kala tahay shaqada shaqooyin oo rabrasiyoon ee oo fufudud macnaha meelo gaagaaban oo ratookooyin ah iyo shaqo kumbad ay kala tahay. hadda shaqadan kumbad waa iyadoo dhanaa laga shaqaynaya. markii ratookooyin ay tahay macnaha waxa waaye meel oy shil ka soo gashay, dhinac ay shil ka soo gashay ama miraayaha usoo siibanto amba dhinaca duqad aaga dhacda ama shil ay la kulanto, waxa waaye alxamdulilah baabullaahi maftuux oo ilaahay keena waa laga shaqaynaya. maalin walbaan shaqaynaa, ilan kuma xirna mootadan keliya ilan magaalada ma socoto, soo ma? kun moota ka badanaa socda. markaas wuxuu ilaahay soo qoro oo meesha yimaadaan ka shaqaynaa. uma kala saarna gaadiidkii yaryar iyo kuwa waaweyn, mid walba waa ay sameeyaan. waxaana shaqadan uu ku guda jiraa muddo ku siman 29 sano, waxaana uu tilmaamay in wax caqabada ah oosan kala kulmin sida uu sheegayo. Aweys Cali Cabdi: alxamdulilah rabbicaalamiin, farsamadeeda waxa waaye weyn iyo yaray ku xiran tahay macnaha gaadiid weyn iyo gaadiid yarbaba intaba waa sameynaa. haddaba gaariyaal waaweyn aan sameeyey way jirtaa, laakiin baakinka hadda kuma jiraan oo shaqay jiraan, waan ku tusi lahaa. laakiin shaqadeenna mooto, gaari weyn, gaari yar, gaari xaraga ah, intaba waan sameynaa, wax noo kala duwan male maya. alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ilaahay ka sheegay waa dembi weli wax dhibaato aan kala kulmay ma jiraan. haddana ilaahay ma tusay intii islaan ummadda nabi maxamed ah wax oo kugu soo noqday kale aan sameyso kale may weli ma arkin shaqada. markii imisa sano ku dhex jirtaa shaqadan? waxaan ku dhex jiraa from 1992 ilaa haddeeraan ku dhex jiraa. mahad muuse mahdi, mahad arkay warbaahinta City magaalada Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.